kulanti wacan oo wanaagsan daawad iyo halkaba muuqaalka TV waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegayna haddii Alla uu qadaro waxa qayb ka noqonaya in ka badan 200 oo qof oo reer Ukraine ah ayaa si arxan darro ah looga dilay qaybo badan oo ka mid ah waddankaas. Ruushka markan ciidamadooda waxay la soo baxeen toogasho la yaab leh, xaasinimadii ugu dambeysay ayay Ukraine ku eedeysay. Ukraine markan way cabaadeysaa oo dunidu waxay leedahay Ruushka waa in laga qabtaa wax uu wado ma aha wax bini'aadanimadu ay qaadan karto. Warbixinna ayaanu ka keenaa saaxiibayaal. Ukraine waxa ay Ruushka ku eedeynaysaa weerar argagixisnimo oo kii ugu darnaa oo dhowr meel ka dhacay, kuwaas oo marka wadarta guud la isu geeyay dadka ay dhibaateeyeen ay gaarayaan 200 oo qofood oo ay Ukraine ku dileen saacadihii la soo dhaafay. Magaalada la yiraahdo Fenitaysa ayaa ugu horreysa waxaa lagu dilay 23 qof oo aan waxba galabsan oo ay ciidamada Ruushka toogteen. Sidoo kale gantaalla ayay ku garaaceen magaaladan Fenitaysa la yiraahdo bartamaheeda Ukraine ayayna ku taallaa, halkaas oo ay ku dileen ugu yaraan 23 qof oo ay ku jiraan 3 caruur ah. Oo arrintan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ku tilmaamay fal argagixiso oo aan caadi ahayn oo ka baxsan bini'aadanimada. Weerarkii duhurnimadii ee maanta lagu qaaday magaalo 100 kilomitir u jirta jiid hore ee dagaalka kana fog duulaanka ciidamada Ruushka ayaa ku soo beegantay xilli saraakiisha midowga Yurub ay shir ku yeesheen magaalada The Hague, waxaana ay uga wada hadleen dimbiyada dagaalka ee Ruushka ay ka geysteen Ukraine. Waxaa jiray 8 gantaal oo 2 ka mid ah ay ku dhaceen bartamaha magaalada, 20 qof meel ayay ku dhimatay, ugu yaraan 36 qofna meel ayay ku dhimatay oo ay ku jiraan caruur. Waxaana jiri kara tiro dhaawacyo intaasi ka badan, ayuu yiri Zelensky mar uu khudbad ka jeedinayay ama khudbadda uu jeedinayay saraakiil reer Yurub ah oo uu kula kulmay The Hague si ay uga hadlaan dimbiyada dagaalka ee ciidamada Moscow ay geysteen. Samatabixiyaasha markii dambe waxa ay cusboonaysiiyeen tirada dhimashada ah ee magaalada, waxaana ay ka dhigeen 39 qof oo meeshii ay ku dhinteen 23 qof gaartay. Xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antony Guterres ayaa sheegay in uu aad uga naxay weerarka lagu dilay dadka rayidka ee ku dhaqan magaalada, halka midowga Yurub ay ku tilmaameen weerar gantaalla ah oo Ruushku uu fuliyey oo arxan darro ah. Labaduba waxay ku baaqeen isla xisaabtan iyo in miiska wada hadalka laisla tagaa si loola xisaabtamo Ruushka. Zelensky waxa uu horseeday aamusnaan yar ka hor inta uusan ku boorin Yurub iyo midowga Yurub iyo saraakiisha maxkamadda dembiyada caalamiga ICC inay furaan maxkamad gaar ah duulaanka Ruushka ee dalkiisa iyo xasuuqa dadka rayidka ay ku hayaan. Waxaan aaminsanahay in lama huraan ay tahay in maxkamad caalami ah ee dembiyada dagaalka ee la xisaabtanto waa kuwa dembiyada ka galay ee hoos yimaada xukunkeena, dembiyada dagaalka, dembiyada ka dhanka bini'aadanimada, kuwa xasuuqa ah, iyo sidoo kale iska indhatirka arrimaha bini'aadanimada, ayuu yiri Zelensky. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Ukraine Dania ayaa isna sheegay markii dambe in 2 gantaal oo kale la qabtay iyaga oo ku sii jeeda magaalada iyaga oo difaaca cirka ay qabteen Ruushkana ay rabeen inay baabiyaan bulshooyinka reer Ukraine. Maxkamadda dambiyada dagaalka ICC ee magaalada The Hague ayaa furtay baaritaan ku saabsan suuragalnimada dambiyada dagaal oo ka dhacay Ukraine maalmo kadib markii suuragal ay noqotay in la baaro dambiyada dagaalka ee ka dhacay Ukraine. Ciidamada Moscow waxay weerar ku qaadeen bishii Febraayo, waxaana ay magaalooyin dhowr ay ka fuliyeen weeraro iyada oo daraasiin baarayaal ah ay u dirtay waddanka Ukraine si ay u soo ururiyaan caddeymaha muujinaysa. Kumanaan kun oo qof ayaa la dilay, magaalooyin waa la burburiyey, malaayiin qof ayaana lagu qasbay in ay qaxaan oo ay ka cararaan guryaha iyagu ay lahaayeen tani markii Ruushku uu waddankaas galay 24-kii Febraayo ee sanadkan. Maalin kasta Ruushku waxa uu dilaa dad rayid ah, waxa uu dilaa caruurii Ukraine u dhalatay oo mustaqbalka wax u geli lahayd, waxa uu weerara gantaalaha ku qaadaa xarumaha rayidka ee aanu jirin bartilmaameed ciidan. Waa maxay waxani haddaanu ahayn fal argagixiso oo furan, ayuu yiri madaxweyne Volodymyr Zelensky. Faallo uu soo dhigay barta Twitter-ka wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Dmytro Kuleba ayuu ku eedeeyay Ruushka inuu galay dembi dagaal maalintii Khamiista ahayd ilaa subaxnimadii Jimcada ee saakay. Tani waa argagixisnimo dilka walakaca ah ee dadka rayidka ah si loo faafiyo cabsida. Ruushku waa waddan argagixiso, waana in sharci waa in si sharci ah loo aqoonsadaa, Kuleba ayaa sidaasi qoray. Afyeen u hadla militariga Ukraine ayaa sheegay in ciidamadooda ay ku guuleysteen in 2 gantaal oo ay kasoo tuureen ciidamada gantaalada nooca loo yaqaano Krakiska, islamarkaana markab Ruushku leeyahay laga soo riday oo maraya badda madow ayna qabteen waxayna khasaare ballaaran iyo dhimasho ka geysteen magaalada Venestia la yiraahdo.
weerarkan lagu hoobtay ka dhacay bartamaha Ukraine ayaa noqday kuwa naadir ah balse dagaalku waxa uu ka socdaa magaalooyin ay ka mid tahay Mykolaiv oo koonfurta ku taala taas oo madaxtooyadu ay sheegtay in lagu garaacay gantaalo aad u waaweyn oo halis badan waa laba dugsi kaabayaasha gaadiidka iyo hotel ayaa sidoo kale la burburiyay oo gantaalo ay ku dhaceen madaxtooyadu waxa ay sheegaysaa wargelinteeda subaxnimadii saaka ahayd dagaalkan aadka u cuslaha Ukraine si kasto uu yahayba waxa uu diirada saaray dhowaan gobolka Donbas ee warshadaha badan ku yaala ee bariga Ukraine gorgortan nabadeed ayaa sidoo kale laga yaabaa in ay diidaan reer Ukraine ciidamada ay taageerto Moscow ayaa sheegay qamistii shalay ahayd in ay ku sii dhawaanayaan bartilmaameedyadoodii xige ee magaalada Safresk kadib markii ay la wareegeen gacan ku haynta magaalooyinka walaalaha ee Lajanka ee Safrodonetsk 2 koor Safresk waxa ay ku jirtaa gacanta howlgallada taas oo micnaheedu yahay in cadowga lagu garaaci doono rasaasta la beegsanayo dhammaan aagaga ayuu yiri Daniel Bazonov oo ah sarkaal ka tirsan fallaagada Moscow sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka taas wasiir ku xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Andrei Rodenko ayaa sidoo kale qamistii sheegay in Moscow ay si wanaagsan ugu jawaabi doonto haddii Kiev ay diyaar u tahay in ay dib u bilowdo wada xaajoodada nabadda sida ay ku warantay wakaaladda wararka Interfax. Kiev waa in ay xaqiijisaa xeeladeeda aanu isbahaysiga ahayn iyo midda nukleerka ahayn oo si rasmi ah u aqoonsato xaqiiqooyinka dhuleed ee jira. Rodenko ayaa kasoo xigtay ama warbaahintu ay sidaasi kasoo xigatay isagoo leh. Gaar ahaan waxa uu sheegay taasi in macnaheedu ay noqonayso in Crimea ay ku biirtay Moscow 2014-kii oo ay si toosa Moscow uga tirsan tahay oo ay hoos waa ku jirtay gacanta Ruushka iyo laba gobol oo iskood lagu magacaabay oo Ruushku taageero oo ku yaala bariga Ukraine oo hadda hoos imaanaya Kiev balse gacanta ay ku hayaan ciidamada Ruushka. Ukraine marar badan waxay sheegtay inaysan diyaar u ahayn in ay dhul ay iyadu leedahay ay ka tanaasusho xitaa taa ka hadduu yahay xitaa waxana ay ku tilmaamtay in aysan qorsheheed ahayn in dhulkeeda ay wareejiso. Dhowr wareeg oo wada xaajood ah oo lagu soo afjaray dagaalka bilowgii iska horimaadka ayaa dhacay laakiin waxa la soo warinayaa oo ka kala socda Kiev iyo Moscow ay tahay in Istanbul todobaadkan ay uga wada hadleen joojinta dhoofinka raashinka Ukraine ku xayiran iyo sidoo kale in la marsiiyo badda madow. Kulankan oo ay ka qayb galayeen mas'uuliyiin ka tirsan qaramada midoobay iyo Turkiga ayaa sidoo kale soo idlaaday in ka badan 3 saacadood kadib iyada oo lagu heshiiyay in mar kale ay kulmaan ama ay ku kulmaan Turkiga todobaadka soo aadan wufuudan heerka caalami iyo sidoo kale xubnahan muhiimka ah ee kala matalaya Ruushka Ukraine iyo qaramada midoobay. Zelensky waxa uu sheegay in adduunka oo dhan ay ku xisaabtamayeen wada xaajoodada lagu dhaqmayo ama lagu dhameynayo heshiiska dhoofinta haruurka waa arrin muhiim ah in la heshiiyo ayuu yiri waana arrin ay dunidu u shakuhaysay maadaama annagu aanu nahay kuwa ugu horeeya ee bilaaba nabadda xasiloonida iyo sidoo kale kuwa diyaarka waa in ay wax walba ay diyaar u noqdaan. Gudaha saaxiibyaha halkaas aynu ku soo gabagabeynaa barnaamijweedkeenna tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono nabadgelyo.